لايف انا هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يا الكتب وانا مركز برنامج قار اخ وان دعاء وسمين انه ولا راح نوصل وحنا جلس قطانا وتي في جرجاته وحبرنامج كمان تقلق يبغى نضن يا ورثا بره نظيفة علي نظيفة قرن حليمة جامع إيو بلاد آذن قوفة أو أه قدوميها قبلها دلوين تهوي صور دواء هذا دمانتي وادون ما شاء الله وادون إذا ولا ليال عن هرا وتبني وحا مدة هذا آد أبضن لا إيو بلك أبضن هم ملاينا يا إني جارسنتا إلا مدرشن إيو صدن إلا أفرتن مع الموضع تضبي إلا تضبي طبعاً كي ماك إلا يهدى كوحن وصناء ودن كنوروي سبيتال كجري بدوميه من نمضى باشا قرقاتي عبد القادر عليرو وحن إلهي أقبر ينا إن إلهي سبحانه وتعالى عافمات كسو عليو لسعود ماشا حالة بمرس دي إلهي إدمو sidoo kale waxaan u duceynaynaa walaalkeen Cawil Maxamuud Diiriye oo hadda muddo 13 maalmood ilaa 10 maalmood oo kooma ku jira xaaladiisu ay adag tahay magaalada London waxaan Ilaahay u weydiinaynaa iyaga iyo dhamaan walaalaha xanuunsan oo dhan in Ilaahay caafimaad ka uu siiyo inta dhibaatooyinka dibka uu ka qaado inta dhimatayna Ilaahay uu naxariisto soo dhawaa laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaweeyo si ay bal warbixintii ugu dambeysay noo siiso Cabdul Qadir aan ognahay marxaladii uu soo maray inuu kooma ku jiray intaas ilaa 17kii Maaj ayaan la soconaa marar badanna ay rajo xumooyin badanna soo mareen laakiin waxa soo yeeraya hadda inuu xaaladiisu ka soo raynayso marka xaliima bal soo dhawaaw oo la wadaag daawadayaasha hadii Ilaahay idmo xaalka Cabdul Qadir Cali Yarow gudoomiyaha gurgaatay waa dhawahay markii ugu horeysay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu dhamaantiin walaalayga qaaliga oo halkaan caawi ku wada jirna TV ga gurgaarta aad iyo aad anadii salaamaya gaar ahaan walaalkay Axmed Huday Ilaahay maarta ciise iyo sharaf ha ku siiyo ma Ilaahayna ha ku naxariisto naxariistaada badan oo mar walba maarta aan naxariirineyso ilaahayna ha ku xariiriyo hadda intaas ka gudbo inaan walaalahay magacaabo way ahayd gudoomiyeena bilaad walaasheen maar nadiif qaran walaashay xaliimo diiriye mise wax waaye warsan birre dhamaantiin horta marka hore waa idin salaamay marka kale hadaan u gudbo arinta Cabdul Qadir saar la socotiin ba Cabdul Qadir walaalahay dad badan waa tuu maarta koomada ku jiray hadba marxaladu soo maray sitimaanka ugu dambeeyay waan rajo xumayn laakiin intii laba maalmood rajadeedu koray u soo kacday galabtay ayaa ugu dambeysay muddo adiga laba saacadood ka hor aan caruurta maartay aan la contact gareeyay wiilkiisa Qaalid Ilaahay khayr badan ha siiyo caruur baari uu leeyahay Ilaahayna u deysto waxay ii sheegeen ilmaha inay meesha aabu markay ugu tageen xilli gaaban ay u tageen oo adigu abaarihii lixdii galabnimo meelahaas loo geeyey waxay yiraahdeen aabu wuu na gartay madaxu noo luxayay markaan la hadalnay laakiin hadalku ma awoodin hase ahaatee hadal gaaban oo fog uu ku hadlayay erayadiisiina waxaa ka mid ahaa biyo hal isiyo wuxuuna ii sheegay in biyo samsam oo ay u wadeen ay siiyeen biyo kale uu cabay galabtii uu maartay biyaha adduunyada walaalkay uu cabay Ilaahay caafimaad ha ugu daro waa rajo aad u fiican ilmihiina ayagoo faraxsanay kasoo noqdeen intaas ayaan akhbaar idin hayaa marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad u siyaadiyo oo uu codkiisa nagula soo hadlo sidii caadada u ahaan jirtay ummada walaalaha aan nahay oo shanta qaaradood jooga oo maaragtay reer gurgaarta iyo Soomaali intii magaciisa taqaana waxaan ku codsanaynaa inay ducadaasna la wadaan ilaa uu ka gaaro meesha ugu dambeysa caafimaadkiisa adinkana ajri xasanaad Allah idinka siiyo sida wanaag iyo walaalnimada iyo qalbi fiicnaanta ah oo aad halkan maaragtay u go'aansateen inaan walaalkeen ugu duceyno
أدنى وادي السلام ولا عليه. أنتي حليمة ولا ليال واحد اللي كعد سنة نا دمان ضد كنا داوون داوونية. إن الشعر قريان برمشيا سيدو ضد بدن وقارة ومسلمينا سي وجود عيان دمان بقى تحنوسن ويجود إن يسان ضد تحنوسن سقى سنة أي ولا كان عبد القادر علي يرو يعول محمود ديرية وأح حليمة ديرية ولا الكت ومدة قد حالة دي سيادك هاي إن وجود عينه إن شاء الله تعالى يقول الدعيان أيان مارك ترجيننا مارك والله يا لينا تشير جريسان كله وذا كان وأدنا كبا قيلين في ضدك قفكست وقارو ومسلم وجود عيو إلهي باقران يا قفك إلهي كبلايو مارك إنا تجارسيسان برنامج كان نقص جديد صدام وحي أهيد إن ولا لها سلود ولا لها كلا إلهي حروف كقارو مرك واحد يدوم ويدي سنة هنا هنا تجارسيسان وأشير جريسان هدي إلى هاي إن شاء الله حتى واحد ربع هنا إذا لو وضعه مرك عبد القادر وحن صدي كنت هاي أرين دق دق أح أو حنون يقوم إسلام مرك يبقو قلي مدة أن يقول لست عني وحالة دي لست عني يا مالي وح نعضي إنه كل إنتي ننكلا أو اسلا اسبيتال كاسي ماشا وكثير عبد القادر مركا قفا يرى وفي قصة وعي مقالة لندن قدوميهني ودنتي الله أقول حريص مركا تلفون كيو قدومي وحان وغن حيسيان عادين كبعد وحصوا بحضي مركا دبقوا عني إنو عبد القادر مولي هاي لكن قف كلا وصغن اسبيتال كجيري وماشا كجيري وذي كنتي مرحلة بدن أنا صومري وحن إلهي وما هد علينا ما أنتيني وأركيو أولادي سي وحن إلهي وما هد علينا إن وما أنت سو أبك عنتي أو أبك يك عليو أوكي أي أي كوثر ناي لايف فور لا هنا وحن ويدي هنا يوم يو عقمتيس هذا وحن صد ويو في القدوم يا بلاد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا عليه وعلى أبو وطلسنا عوائد السلامي ولا لك أحمد علي هدي ولا شيء حليمة ديرية ولا شيء نظيف فقرة ولا شيء مرسم المانتين وعيد السلامي هي أمة الصوماليات هي تيفي كرقارت كل السلامي sida aan wada ognahay gudoomiyeheenu waa waxaan ku farxay inaan riyaani mar ay nasoo gaarto waqtigeena hadduu noqday oo walaashay Xaliima warbixinta ay nasiisay warbixin aan ku farxay ma sha Allah awalna ducada waa wadnahadan waa wadayna waxaan u duceynaynaa wiilkeena xanuunsan adeerkeen dhammaan adeer Cabdul Qadir iyo walaalkay Cawil labadoodaba u duceynaynaa inta islaam oo xanuunsan Ilaahay subhanahu wa ta'ala xanuunka ha ka dulqaado dhibaatada Allah ha ka dulqaado caafimaad araban Ilaahay uga baryeena waxa weeye wuxuu ku xanuunsaday asagoo halgamaayo asagoo gargaarta u halgamaayo asagoo aliyani wanaag badan wada ayuu ku xanuunsaday laysuma sheegay Cabdul Qadir yani hawlaha uu qabto iyo Axmed Cali Hudey iyo dad badan oo la mid ah marka waa u duceynayna insha Allah ta'ala Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryayna Ilaahay caafimaad sareecana oo lugiisa ugu istaago oo umadiisa ku soo dhaxgalo oo hawshiisi uu waday oo sidoo u sii wato aan Ilaahay uga baryayna إن شاء الله تعالى أسوي أمة الصومالية ضرنا وايد كسوعلي. أدي هذا ضمها سنتهاي قدومية بلاد آدم قوفي حتى أنا وحسينا يا نديف فقرا إن شاء الله فقرا سودو الله دوقنا أريد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وايد مود السلام يا دمان تي فيك غرغرتي وهرمود كنا ويا هاي مدالي هالجماوين أحمد علي هدي وحن كلهم سلام يا ولا شيء ورسم بره وحن سلام يا ولا شيء حليمه
waxaan salaamayaa gudoomiyaha gabdhaha hawiye walaashay bilaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan dal iyo dibad waxaan halkan aan si gaar ugu mahad celinayaa walaashay xaliima jaamac warbixinta ay nala wadaagtay ee gudoomiyihii gurgaarta hawiye gudoomiye cabdiqaadir cali yarow oo hadda xaaladiisa aad iyo aad ay usoo fiicnaatay taasoo farxad noo ah oo aan annaga dhan maanta aan ku wada farxnay markii la yiri wuu hadaliyey bil ku dhawaad ayuu koomo ku jiray farxad ayay noo tahay dhammaan dhammaan gurgaarta hawiye iyo dhammaan walaalaha kale ee soomaaliyeed waxaan leenahay waa farxad noo soo hoyatay ducada iyo maalin walbaba sida aan ummadda soomaaliyeed uga dalbanay inay mar walba u duceeyaan sawirkiisa loo soo dhigo baraha bulshada loogu duceynayay waa ilaahay mahadiis ilaahayna uu naga aqbalay isagaa mahadda iska leh in cabdiqaadir cali yarow oo maanta dib usoo caafimaaday waa farxad waa guul noo soo hoyatay waxaana leeyahay ilaahay idankiis in aan aragno isagoo halkan t v gurgaarta soo fariista oo hawsha uu waday ee halgant lahayd oo dhinaciisa ka sii wado aad iyo aad ood mahadsan tahay nadiifo qaran waxaan walaalaha weydiisanaynaa mar labaad inay walaalaha gaarsiiyaan oo ay sheergareeyaan si loo gurasteeyo kitaabada ku jirta guud ahaan in loo duceeyo in loo wada niyeysto dhammaan mabka muslimiinta ay xanuunsan ilaahay caafimaad in arrintaa loo niyeyso loona sheergareeyo si uu wada gaaro haddii ilaah war sambire qofaa gadaal ka hadlayo waxaan aad iyo aad u salaamayaa walaashay bilaad walaashay nadiifo qaran walaashay xaliimo iyo gudoomiyahayaga axmed cali salaam saraysaan idin wada salaamay intaas kabacdi waxaan leeyahay ilaahay baa mahad sugnaatay ilaahay isaga caafimaadka iyo xanuunka ka bixiya ilaahay waxaan ka baryaynaa ducadayada in la aqbalo isku sheegi mayno cabdulqaadir wixii uu ahaa iyo wixii damacu uu ahaa iyo meeshii loo socday laakiin haddana qadar allaahu maa shaaa facala ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa waa ku faraxsannahay maujeedaa inuu maanta la yiraahdo rajadiisa soo fiicnaatay waxaan leenahay allaha usii siyaadiyo rabbilcaalamiin ilaahay annagana ducadayada ha la aqbalo ha la yiraahdo ducadoodu waa la aqbalay walaashay xaliimo waxaan leeyahay maasha allah warsan baad noo soo sheegta warsani ha kuu galo axmed cali waxaan leenahay adigana maasha allah sidaasoo kaleeto insha allah biidnillaahi kariim walaalkay dadaalka badan waa loo baahan yahay bilaad waa madaxdii sare iyadana sidaasoo kaleeto walaashay nadiifo iyadana sidoo kale walaalayaalo ilaahay waxaan ka baryaynaa maalin adduunya maalin akhiraba kuwii meelsan ku kulma ilaahay hanaga dhigo ilaahay wanaaga hana waafajiyo wamal xayaati dunya ilaa mataacu lquruur waa wax yar adduunyadu annaga dadaal baa nala faray waxaana la yidhi dadaala intaa joogtiin dadaalkaasin baanu insha allahu biidnillaahi wadaynaa kariim wiilka kale oo xanuunsanna allaha caafiyo ah ilaahay macbuudka ahaa khaaligu makhluuq ahaa wiilka xanuunsanna allaha caafiyo cabdulqaadirna ilaahay ha isku soo raaciyo caafimaadkiisa allahu rabbilcaalamiin inta islaama oo jirana jirada allaha ka qaado masiibadan socoto oo dee iyadana duufaantaana ilaahay waxaan ka magangelaynaa sharkeeda rabbi subxaana watacaala imtixaanna ma geliyo fi dunya walaakhira maasha allaahi baan leeyahay dadaalkan ha la wado kolley iyo kolley ilaahay idankiisa ilaahay maadaama uu dadaalna faray bini aadanna naga dhigay anagu dadaalkaasaan wadaynaa walaalkay iyo inta isku kaaya keentayna waa mahadsan tihiin waxaan leeyahay maasha allah maasha allah maasha allah
تعود الله أقبلان لا يهي نبض يا خير إلى دلك يجي دلك يجينا نبض الله كرديقه ولا عليه وان أنت أصلا سوق جدا كبير وركيجا وأنا ما أنت أورسن برا ولا ليال وما أنا صو بريزن تي في كان إن نجو إنت نذان هل كان كتير تشن تنذان كفود إنه وحنو صو بريزن أي إن كجد دلبنو طب كمسلمين تاي الصوماليات إن أفريقانا إني أدعو أيام ولا لهاس حنوسم أدعو أيام أمضى الصومالية ضدنا وحنكد البنينا إني أسود أيام إني شرقيان برنامج كان وإيجارسيان ولا لها في أي دعانو أي مارك بطن ضد أدعو عينيا إلهي بايقانا من شكر كشرو إلهي بايقانا أدعو حق بلاي مرك إنا بلارسان وعاد وشرقيان وحن جدد وحيات إنا كد لنا بلك بلك الصومالية إني ولا لهن عن مجاوني سيد عبد القادر عليرو إيو عول محمود ديرية إيو أنت لا متك هوردن دون لسود أيو لون اللي يستو تمام بضد كمسلمين تا أيان هل كان أصل فريستني مركز عدو ولا ليل وحقنا إحنا تجارسيدان تمام ب ضد كلا ولا لها علم جمال قصدوه علم جمعنا ديرية وهو علم الجامعة نقوم يرنا حليم الجماعة جماعة نقوم برا نتصله لا وضوء اللي هذا مركا إن شاء الله وما تنتى أحمد هذي يولا له ككلا وقبله النقالجة وسيد أحمد شاقي رنتي وحوي دعاء الإسلام وكعدة وأنا ضدك قفل وجرنا إله أك سيد أحمد عط صدق كلام وحوي عط صنايا أنت الناس ضد بدنا فريندس لا qof walba oo friends na la ah waxaan ka codsanaynaa inay gaarsiiyaan dadkooda kale oo inala share gareeyaan ducadan ilaahay idinkiis anaguna muraadka aan leenahay ilaahay aan nagu gaarsiyo een walaalkayga xanuunsan oo walaashay xalimadii iyo walaalkeed waa ka xumahay markii dhaweeyd waxa la yiri halmaan hadal kuma jiro walaalkay inuu ilaahay dhimirkiisa galiyo oo isagana ilaahay maalmaha soo socda uu naga farxiyo sida ugu degdegta badan inuu ilaahay uga qaado culayska oo caafimaad ugu bedelo walaalahayga kale oo caalamka naga fiirsanaya Soomaaliyeed oo islaamka iyo inta qalbiga fiican oo dhan waxaan ka baryeynaa inay ducadaas ayaguna aamiinta noo dhahan sidoo kale axmed oo walaalow runtii waxa waaye dadka walaalka oo maaragtay maaragtay dar ilaahay ku walaalobay waa wax aad iyo aad u qiimo badan een dib markaan u xasuusto markii isku kaay horeysay ee yatabore aan ku kulmeenay een waxa la yiraahdaa een shirki la isku yibid een Sweden adigii walaalkay markaad arintaas daadihiinayseen oo aan meeshaas isku wada nimid waxaan aad iyo aad u xasuusanahay xaloolsimadii labadiina sida gaarka idinkaga muuqatay iyo daacadnimadii oo ah runtii mid aan dadku ilooween intii idan la joogtay iyo intii hawada idinka aragtay jilbiga aad dulka dhigatay oo aad dadka iska daa adiga nafsadaade aad waalidiintaadi dhimatay xataa aad u cafiska u dalabtay taas waxay ahayd damiir aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay adiga ku siiyay oo Ilaahay uga mahadcelinayno adiguna inaad ku shukriso ay tahay maanta waxaan arkay adigoo maaragtay gabay aad iyo aad u qurux badan shimbir u dhiibay oo runtii aan la ilmeeyay markii aan akhriyay gabaygaas shimbirtii maanta walaalkay way u tagtay xabiibkiisa tahay marka insha Allah dadka islaamka waxaan ka baryeynaa inay kulligood dad saas isku qalbi fiican noqdaan oo Ilaahay dartiis qof walba oo qof kale daacad u noqdo si islaamnimadu ku gudto marka islaamka waxaan ka dalbaneynaa mar kale inay noo share gareeyaan ducadana la share gareeyaan Ilaahay noo wiilashaas naga xanuunsan labadoodaba Ilaahay abshir inuu noogu soo dejiyaan Ilaahay ka codsaneena Axmed oo adiguna wanaag aad daadihinaysa walaalow adigii owlaadaadi ubadkaaga iyo waalidkaaba Ilaahay ha ku astoro waan idin salaamayaa gabdheen qaaliga sidoo kale sida caaw ugu soo fariisteen halkaas inaad duceysaan oo aad maartid dadka islaamka maartid nagala dalabtaan ducada owlaadiina iyo ehelkiina iyo naftiinaba Ilaahay adinkana waxaan leeyahay inuu idinku kaamilo ducada islaamka aamiin ay noo leeyihiin Ilaahay idinka ka bariya waan kugu soo celiya Axmed aad noo maadsanta aad iyo aad maxay Caliim walaalayaal waxa weeye kulay aniga iyo Cabdul Qadir waxaan markii ugu horeysay ku kulanay yatabore shir arrimaha gurgaatay ayaan isugu nimid runtii airborka ayuu ugu yimid isagoo ka yimid waqooyiga ama xuduuda uu la leeyahay wadankaasi Norway aan qaldanay
oo marka meesha uu ka yimid ay ahayd in ka badan 4,000 oo mayl asaga oo ahaa qofkii airport-ka iga qaaday igu yimid Abdul Qadir runtii waan isla hadalnay markaa ka hor laakiin marnaba aniga aqoon uma aanan lahayn markaan sheekaysanay ka bacdi meeshan ku sheekaysanay ugu horeeyay halkaas ahayd halkaasan Abdul Qadir isku baranay runtii Abdul Qadir wuxuu ka soo bilaabay programkan dib u xidda wixii qaldamay ee beesha uu gudoomiyaha u yahay meel zero ah wuxuu ka soo bilaabay meel zero ah wuxuuna gaarsiiyey ilaa gogoshii ay gaarto magaalada Muqdisho oo mataqaanaa halka loogu cayimo 4th July Abdul Qadir hoggaankiisii wuxuu ahaa kii sababay in shirkii la qabto Minneapolis, in la qabto kii Göteborg, Sweden, in la qabto kii London, in la qabto kii Borama, in la qabto kii Burco, iyo meelo kale oo badan. Abdul Qadir intaa wuxuu ku waday dulqaad, isuhayn, taxadir badan, u jilacsanaan dadka oo hoggaaminayo. Dhegaysi badan faham badan inuu fahmo ayuu intaas ku soo gaarsiiyey runtiina qof shaqadan oo kale hore u qabtay caalamka ma jiro waa shaqo kheyriya oo qof hore u soo qabtana aanu jirin runtii la dhihi karo wax lagu jimeeyaa ma jiraan ilaahay baa ku dhowray asagii qalbi wanaagiisa oo gaarsiiyey in dadkii walaalaha iscafiyaan intii dadkii walaalaha wax ku heshiiyaan in dadki walaalaha gogol arrintan lagu soo gabagabeynayo ay wada dhigtaan ayaa ilaahay soo gaarsiiyey oo ilaahay ku galladay oo ilaahay ku sharfay waxaan marka u rajaynaynaa qeyrkii uu kasbaday adduunka iyo aakhiraba in ilaahay ku abaalmariyo ilaahayna xanuunka haya uga qaado qalbiga dadkii uu hoggaamiyaha u ahaa iyo ummadda soomaaliyeed oo ku farxday shaqadan uu hoggaaminayay waxaan marka rabaa waxay xasuusisay xaliimo fariin aan maanta aan u dhiibay shimbir marka fariintani waxay ahayd fariin gaaban runtiina Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin aniga aad ii ugu dheer qalbigaygana ka go'i waayey wanaagiisa iyo samaantiisa iyo muslimnimadiisa iyo walaalnimadiisa iyo tixgelinta uu ummadda siiyo iyo shaqada uu hayo nin qalbigayga ka go'i waysay ayuu ahaa sidaa darteed waxaan u diray shimbirkan waxaan ku idhi shimbir yahow qalaadii quwadda embassy-ye buuraha qotoma iyo qarangaarta celinow qarangaarta celinow qaaradaha dulmarayo kaala hawshan iga qabo fariintaana iga qaab walaalkayga qaaliga qabarkayga gaarsi markaad qabato doorway qolka lagu dabiibana qolka lagu dabiiba haqalqalina ugu geey qandadiyo xanuunka qaybubada iyo jiifka qalbigu ka gubayaadhe qamuunyada ku haysana kama qaadi karaye quraanku akrinayaadhe qaadir buu baryahayaadhe qadartu aqbalayaadhe dhibaatada dhibka eeba kaa qaadi marka waxay ahayd iga raal ahaada oga wayeelanayo mararka gabal amar saga kay darmaya marka shimbirkan waxaan dareensiinayay runtii waxa aan u qabo Cabdul Qadir iyo waxa aan ka aaminsanahay oo iga daacad ah marka waxaan rajaynaynaa qof walba wixii wanaag uu samaysto ilaahay miisaanka xasanaad ku saaraya ilaahay baana ku guraya ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhammaan inta dhibaataysan oo dhan inta xanuunsan oo dhan inta murugaysan oo dhan in ilaahay murugta ka qaado dadka ilaahay dadkooda xanuunsan yahay inuu caafiyo
دي بعد سنة إني لاهي دي بعد ذاك قاضي قوة إسبتال هذا كجرا إني ولاي كصفر حفلة سود ديجيو كل يحقادي لما تقول جروانة جيسة مركا بالوحن سينا يا وحير أنت أي كتقانو يو كلمات كيف صدر لها حد إلهي إنه بدونية بلاد صدو وهو أحمد ولا لا وهو يهرتا أدير وهو يهرتا أنا ولا اسمان أركنين لكن يعني وصاب كاسدتك قوة حريرة وصاب كاسدتك سقوة ورقبان لكن أنت عن كم قلي يعني قفنا أحسن إنه يهي وهو يسمى هذا حتر هذا إيش عم علينا إن الله أنت أس أو حقلي وأنس أقولين وإنتاس وبقول أصنع كلامنا وقوبر على أديرين وسكانه ووضع ولا عليه وكل هذا لأن أمي ذل ماشي سكما حبيه مركا وناجي سأل يعني وحلي شو شيء جاي معهن يطلقات كيسة يوح جردني ما ديسة كل جرد لأن وان كده ركسن هاي مركا وحوي يد دعاء أمي إنه قبها هي إن شاء الله تعالى إلهي إنه ينصر عافيه أنت أوبر على القفل بوجي هذا مركا دعاء أمي إنه قبها هي هذا وحق له هذا عن سي شيء جوا هذا عن المحن كده كسي بديو ما أقامي دعاء أس إن أنا إن شاء الله تعالى وضمه دي إلهي إدمه إلهي سدو أدير نو عافيه وهو شو إنه وذي أي ماشي إنه غسي سعته من إلهي كريتيني إن شاء الله أذقونا كما دعت أحمد وسيدو كلات هاي ما لنتي لأحمد بحنوسن إلهي بأغا سيدان أنا حني قفل بو هالكاسو نحن كنا هاي طلافة كلاس كلا واشي مركا ولا على أذقونا وحونا أكسن بذ ودا إلهي أذقنا أجر يحسن هذا كاسيو ما أنتي أن إلهي سبحانه وتعالى هاي نوتن بالدافو إن شاء الله أنت عن الأوجد بين نورسنسين وحجرة وحياب بدن وعبد القادر أنا أنك أوجهي ومتق أنا عن ضد بدن أوجي أنت عبد القادر وحوها وانين وحوها ما هن وانين أت يأذو صدق بدن أت يأذن أوجع أنفر أنت waxaan anigu ogaahay hawshan markuu galay Abdul Qadir inuu nin shaqaysto oo wax uu stable u yahay hada inuu ilaa uu sagxada gaaray bangigiisa inuu bixinayay oo uu diibayay oo sadaqaynayay oo uu qabanay waxaan leeyahay maraba inaan ka sheegayo wax Alla wixii uu sadaqa qabtay oo anigu aan ogaahay iyo inta meelado gacantiisu gaartay laakiin waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanad kana u saaro إلهي سبحانه وتعالى نحنونك هيا صدقتي سيها وعافيه وها وقاله. آمين يا رب. مركا كلي برنامج كان وبرنامج دعو ونكا قد البنى إن ولا لها الصوماليات ولا كان عول وحالة دي سؤال آدو درانتها عول محمود ديرية وحالة دي سؤال دي آدو درانتها رمتي إنه سي آدو وسود أيان عبد القادر ان الهي هو كامله متقنا عافيمادك الهي هو كامله ما دامو يغو ريساي دقدقايو او بيعبايو الا تطبدي مار مار و يغو ريساي او اسو غانتي بيانا عبو حلنا دقدقاقنا مركا الهي و خان لهنahay هو كامله عافيمادكيسا ولا لا انا ترينا اني شير غريان اي غارتيان اناني دعاده لا بقيلين inay ummada muslimiinta ee Soomaalida dhamaan buu niyiisan ducadooda ilaahay wax walba uu u adniyeesato ayuu ajirka ku seenaya inayna koobin si qaasa iyo si gudba inay u duceeyaan asatan walaalkeen awil maxamuud diriye oo isbitaal london ku jira waxa loo sheegay eheladiisa xaaladiisu inay aad u adag tahay haddana u day sameyn doonaan ugu sameynayaan mataqana qudaydi ugu dambeeyay oo isku dayayaan inay baarkay naftiisa ku badbaadiyaan ilaahay baa wax badbaadiya marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa walaalkaas inay si aad ugu duceeyaan inta dibkaas oo kale oo ay sare ay aad ugu duceeyaan hadii ilaahay idmo dadka kalena ay gaarsiyaan ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu ducadeenada aqbalo subhanahu wa ta'ala
أحسن صوت هو ولا دون هو حكودر له كلمة تقدر له. أنا قمي يا أحمد. ورسن ها. حاسف عم بمحمد مقلوة سبحان الله. يعني هرتو أولا إلهي معبود كهابا ما هذه الصبنة طي الله الغافور الرحيم خالق المخلوق مالك الملكي فوق يعش غيسكالي هذه أنا آدي آد بقوكم هذي علينينا دادال كاقا بدنو أن دادال يسو أن إلهي أجري حسنات كاسيو إلهي سبحانه وتعالى وتجري وما يعمل مثقال درة خيرا يرى وما يعمل مثقال درة الشر يرى قفقا دو الشر يرسو بيرا سان واش وذولي هاي أجر كذي هدو وعش خير بدن خير سوبيانا أجر كذي لي هاي فرت أولا إلهي سبحانه وتعالى إسلام كدلنا الله كراميو أديقنا الله كراميو إن عزي شرفنا الله كسيو دمان ولا الله هاي نوحان لي هاي انت نقول جرتا حليمو نظيفو إيو بايو بلاد إيو انت ندن لجوق بوحان لي هاي ولا ليال سداسي يسلم مده een waxaan ku sii darayaa ducada Ilaahay macbuudka ha qabo ruuxinka wuxuu yiri ibariyo waaydinka aqbalahayaa waxaan leenahay xanuunka guufaanta wadacaya rabbi jalla wa jalaala inta ku dhimata haw naxaa ugu naxaa una xariisto inta buqtana allah rabbul caalamiin allah naga qaado een ilaahay gafkayaga iyo geeridayada ma kulmiyo dad islaam ah nahay een ilaahay meesha aan joognana qof walba meesha joogaha ku nabad yeelo een ilaahay subhanahu wa ta'ala abdul qadir iyo wiilka kale iyo inta kale jiranba ilaahay jirada ha ka qaado inta baahan baahida allah ka qaado inta mawjeeda dhibaatada kala haysta dhibaatada allah ka wareejiyo allah rabbul alamin khaliqu makhluq een inagana allah rabbul alamin no dambi dhaafo kulligaa qof walba maalin yaa jar buu leeyahay een runtii anigu Abdul Qadir ma wax saas kama aqoonin een hal maalin aan isaga Facebook gaas isla soo galnay oo live aan Abuu Ahmed aan soo wada galiyay maalin kalena waan wada hadalay Ilaahay waxaan ka baryayaa qowlay qof walba wixii uu suugsaday adduunka korkiisu iska leeyahay oo waxa weeyaan insha Allah biinillaahi kariimu Ilaahay inuu wax khayr qaban ka sugeyna dhamaan ummada Islaamka waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb galaan ducadan een meel kasto ay joogan inta kari karta een anagana walaalayaal wax qeyr qaba Allah nala kulmiyo dadaal baa ilaahay nafaraysan rabay idin iri in la dadaalo een arinta yadii ayada haydo gargaartana sideediba insha Allah noogu taala waadaan noolahay inaan meesha rabna geysano ilaahay idinkiis ayaan rajaynayna Abdul Qadir oo noo soo raysta een walaalkeen Axmed oo day isaguna damar walba hornood noo aha bilaad waxa weyn hadda iyaduna noo ah nadiifo iyo xaliimo madaalayaal weeyaan iyo inta kalaan hadda imaqlayn laakiin kamid ah oo niyada Ilaahay ba subxaanahu wa ta'aala oge marka walaalayaal waxaan leednahay insha Allah Ilaahay kiishin fognaha nasiyo Ilaahayna hana karaameeyo qof waliba wixii uu qabanayaa asagoo fujiye Ilaahay uu qabanayaa hadduu qaban karaa ayuu qaban doonaa kulanka iyagana waxaan leeyahay kulan khayr qaba oo baraarujin iyo bogaadinba keena Allah ka dhigo een waana mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah maasha Allah intii aan dhaafay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala een khayr inta aan yeesaniyad Allah kaga dhigo intii aan irina Ilaahay iga aqbalo dhammaan dadka Islaamka oo dhan waa ducaynaya email walba aan joogno iyo inagaba nabad iyo khayr iyo barako insha Allah wixii intii wax khayro dhan wadana Allah kaalmeeyo way salaamay way yahay walaalayaal sidaanada kaga dalbanaynay waxaan ka codsanaynaa ducada wadan insha Allah ta'ala aad share gareysaan oo ka gaarsiisan oo aydna la baqeelin marka in ma taqaana laysu wada duceeyo oo martaana markii dib imaado laysu wada duceeyo oo umada Soomaali loo wada duceeyo mid kale na waxa soo dhaw Ramadaankii oo waa aqirkii bishii Shacbaan in macnaha lays cafiyo oo dadku ay mar niyad saliima ay ku tagaan iyo wanaag in Ilaahay ma taqaana ay wada weydiisano in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala dunubteen horana dhaafo umadana lays ka cafiyo runtii cafisku waa wax weyn xagga diinta Islaamka hata qofkii wax ka dhibay inaad iska cafiyo in la cafiyo in la is cafiyo ayaan maaragtay dardaar meena insha Allah taala kulli haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo nadiif cali nadiif qaran
ومدبضاً كسو شقيسة هولا قرقاتي سفي عنا متخانة عبد الغادر قدوميها أولا سو شقيسي بل أدوغنا سودو وعدوها هاي هالقماء أحمد علي هودي وعدوها هاي وحان نهرتا أنلين هاي دمان أمد الصومالية وحان عاو هالكال أصوفري سنين أنا وقلي بقى عردتي هوية كران لها هوية مغصدي إن دمان تين أن أول الدعينه ولا لها نقاح نوصل ولا شيء حليم بديرية وأن مرن إيدو أهي إن إلهي عاكما فيه عويل ومرن أن إيدو أهي وحان لها هي إلهي عاكما دقدقها فيه إن مركو وحان لها أمد الصوماليات وحان كعصنينا وعاو هالكان عصوي إماني إن أن أول الدعينه أنا أسكد دوغن إن ولالكين عبد القادر يوليبا ولالكين عويل marka iyo inta kale umada Soomaaliyeed ka xanuunsan waxa jira in coronavirus kan oo umada iyo dhanka la xirxiray marka in Ilaahay umada Soomaaliyeed uu ka badbaadiyo waxaan si gaar ah salaan iyo bogaadin aan ka wada iyo waliba duco walaashay kaafiso kaafiso madnama qaran ama kaafiso walaalaha mudulood oo ayadan ah gabadhii maanta masha Allah burgaarti bilow wiisii isu keentay in anaga nagu caday in maanta aan halkan ku wada kulanno markay xamdi kalgacli ayadoo wada hadleen oo anagana ay noocayn kaafiso salaam ayay idin soo dirtay ducana waxay u soo dirtay gudoomiyaha iyo wiilka walaalkeena ee xanuunsan cawil iyo dhamaan umada Soomaaliyeed gabdh badan oo ah gabdhaheeni gurgaarte gabdhihi gudiga dhamaan golaha midnimada gurgaarte ayagoo isku wada duuban gudigiyo dhan midnimada gurgaarte waxay soo wada direen duco ay u wada duceynayaan dhamaan umada Soomaaliyeed gudoomiye Cabdi Qaadir walaalkeen cawl ilaahay ducadaha u wada aqbalo iyo walaashay hadalkeedu ayna si gaar ah igu tiri ducada anigana dhinacayga iga gaartay maxay ahaatay walaalaha xanuunsan iyo dhammaan umadda Soomaaliya marka anagii maanta waxaan u taagnaa waxay tahay bisha Shacbaan oo soo socota waxaan rajaynaynaa July ama bisha in ay dhici doonto gubashii bisha la dhigi lahaa waxa ilaahay mahadiisa maanta inuu gudoomiye noo caafimaaday waxa jir guddi kale ee muqdisho joogay ka shaqeynayay ee gobashaas waxa jooga Axmed Cali Hudey waxa jooga suudaanka guud ee gurgaartaa wiye Sudan Mubarak waxaan leeyahay dhamaan anaga isku wada duuban in aan u wada duceyno sidii gudoomiye Cabdi Qadir Cali Yarow oo cagihiisa ugu istaagi lahay oo u soo fariisan lahay halkan si uu umada Soomaaliyeed iyo waliba gurgaartaa wiye ay u arkaan isagoo maanta farxad uu nala qaybsan jiray iyo talooyinkii uu nagala qaybsan jiray NTV gurgaarte in Ilaahay idankiis Ramadaanka waxa looga dhimo waa maalmo yar inuu inta soo fariisto ayaan Ilaahay ka baryaynaa annagoo isku wada duuban waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed mar walba waxaan kaga baahanahay duco inaan isu wada duceyno gudoomiyaheena in Ilaahay u kaso inuu halkan soo fariisto asoo caafimaad qaba hawsha uu loo waday ee cusleedna uu halkiisa ka sii wado Ilaahay idankiis maanta waxaan haysanaa halyeeyo Axmed Cali Hudey ee ka mid ah gamaaweyn UK oo si isku xiraayay oo si ka dhacday quruxda badneed ninkii waday wuxuu ahaa Axmed Cali Hudey Ilaahay garabkiisa galo asaga iyo waliba familkiisa xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo waliba gabdhihii halgamayaalka ahaa ee reer UK oo warsan bare ay ka mid tahay oo bilaad ay ka mid tahay oo gabdhihii Bolton gabdhihii London soo ma koobi kara ilaa Birmingham waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan ugu mahadsan tihiin haddana weli hawsha way socotaa insha allah in aan ilaahay idinkii diyaaradaha markay furmaan aan ka qayb gali doono gogosha quruxda badan ee walaalaheen maxamed gurgaarte ama madhibaan loogu dhigayo muqdisho oo beesha weeye ay dhigayso lana wacayo ummada soomaaliyeed marka waxay noo tahay farxad maanta gudoomiyihii oo caafimaaday oo hawsha hor u sii wadaaya waa farxad aan la soo koobi karin marka waxaan leeyahay walaashay xaliima jaamac waa ku mahadsan tahay farxadda aan la wadaagta caawa annaga caawa waxaan nahay maasha allah wasicli axmed habre aad iyo aad waxa ilaahay mahadiisa inuu xaaladda Cabdi Qaadir Cali Yarow uu soo hagaagayso waxaana ilaahay ka rajaynaynaa in xaaladda cawil maxamuud iyo isagana ilaahay soo hagaajiyo oo ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka ka qaado Cabdi Qaadir wuxuu ka shaqeynayay la dagaalamayo duumi waxaana u dagaalamaya xaq iyo cadaalad waxaanan ilaahay weydiinaynaa inuu barnaamijkiisa maestro oo sidoo uu guuleystay ilaa iyo aakhirkiisana uu qayb ka noqdo oo goobjoog ka ahaado
meesha dulmigii uu la dagaalamayo u dhammaanayo xaqii uu u sacdinayana uu kasoo daahirayo. Taasaan ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Marka waxaan haddii ilaahay walaalaha mar labaad ka codsanaynaa inay ducada soona duceeyaan barnaamijkana walaalaha kale ay gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan qof walba siiyo daqiiqad barnaamijkan soo gabagabaynaynaa si uu ugu soo gabagabeeyo hadalkiisa haddii ilaahay idmo. Xalima Jaamac. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale dhammaantiin walaalahayga qaaliga, kuwana daawanaya, iyo walaalahayga barnaamijka ila daadihinayaba, waxaan rabaa oo aan hadaaya hadalladayda ka iloobay, waxaa jirtay laba wiik ka hor inay ahayd aan jeclahay in ay suldaamada iyo ugaasiyada maaragtay beesha gurgaarte ay halkan sidoo kale uga duceynayeen. Ducadaas waxaan gaarsiiyey caruurta uu dhalay Cabdulqaadir. Aad iyo aad ayayna ugu farxeen, sababtoo ah ayagu ma ogeyn hawsha aabahood waday, anoo dareensiinahay inuu aabahood ahaa nin mas-uuliyad adag haya. In loo soo duceeyeyna ay ogaadeen, u sheegana waan iri salaantii maanta markaan farayay ay sii socdeen, waxaan iri in loo soo duceynahay oo hawshi uu hayay sidii loo wado oo ehelkiisii dhan ay duco la taagayeen aabba gaarsiiyaan iri. Taasna waa midda aan caruurta akhbaarta idin kaga wado. Sidoo kalean waxaan dadweynaha mar kale ka codsanayaa iyo walaalahayga gurgaartaba in ay maaragtay ducadii meeshii ka sii wadaan oo inta Soomaali jiran loo duceeyo oo inta maaragtay ii sheeg maxaa dhiban dhibka Ilaahay inuu ka qaado aanu duceyno oo inta maaragtay waddankeena dhibaato haysato dhan dhibaatadaas oo dhan Ilaahay naga qaado aan Ilaahay horta ka baryaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego walaalkay wanaaggii aan ku aqaanay. Runtii waa nin in badan qurbaha joogay oo dalkii asagoo yar ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin aan ka sokaynin Soomaali. Weligiis qabiil hoos waa markii ugu horreysay oo gargaarta uu soo dhaadhacay. Weligiis wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nin matala. Meesha uu joogu ka yahay meel alla meesha uu tagaa lagu yaqaanay ma aha. Waxaan ku ammaanahay runtii waa wax dadku ku yaqaana asaga yaqaana ama macnaha ay sheegeen maqlay. Maantana gurgaarta waxa uu hoos ugu soo degay oo uu maaragtay ehelnimo ugu soo degay waxay ahayd inuu dulmiga la dagaalamo. Marka sidaas daraaddeed qof kasta oo walaal ah oo islaama inuu dulmiga la dagaalamaan ka codsanayaa, inuu duceeyo islaamku isku duceeyaana ka codsanayaa, in niyad fiican iyo maaragtay iyo xabiibnimo qofba qofku yaqaano ugu duceeyana oo ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso soona soo gelaya fi masaabax wixii aniga dhankayga adinka iyo ehelka iyo Soomaaliba adinkana sidoo kale walaalahay cafisaayd weydiisanayaa. Waan ku soo celiyay axmedow ilaahayna ajar badan ha ku siiyo walaal gacaliye. Mahadsantaa Xaliima. Haddana axmedow hal mar rabay inaan xaliimo walaashay xaliimo diiriya inaan la wadaago xanuunka walaalkeed iyo ma ujeedaa waxa dhibaatada ka haysato. Intaas inaan xaliimo la wadaago fariinna u diro ducad inaan ugu sii daro ilaahay casaa wajalla ilaahay caafimaada kuu siiyo walaalka walaashay. Intaas kaliyaan rabay cafiyaliya masaabax aniga inta adduunya aqraban waxiga tirsanaysan. Intaasna waa raacsaday hadalkan badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaakallah. Gudoomiye Bilaad, kelimadaadi ugu dambeysa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad walaalahayga qaaliga ah, sidaa u sheegteenba horta rabadaan baa lagu jiraa, waqtiyadii khayrka badnaa baa lagu jiraa insha allahu tacaala. Rabadaankana waxa weeye horta ummadda muslimiintu yani cafiska ayay insha allahu tacaala qof walba u dalbadaa. Horta aniga shaqsi ahaan cafi aliye masaabax kulli islaam iyo walaalihii gargaarte soomaaliya oo dhan, idinkana sidoo kalean idinka rajeynayaa insha allah. Marka waxa weeye kulleyta wixii meesha la isugu yimid waa wanaag iyo duco. Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa iyo gargaartoo dhan iyo inta yacni la dhageysanaysa inay ducada ku kabaan gudoomiyaha iyo wiilka kale walaalkeena oo xanuunsan cawil iyo inta Soomaali xanuunsan. Waxaan kaloo rabnaa inaan codsano dalkeenni iyo dadkeenniba in loo duceeyo. Waxa weeye dalkii hadda sida aad ogtihiin xanuunku waa gaaray, marka inaan dalkiina u duceyno dadkana u duceyno gudoomiyaheennana aan ducada sidii aan ugu wadnay oo aana uga daalaynin, gaar ahaan qof walbaba tuutukada waa u duceynaya. Kol anigu shaqsiyan markasta waa u duceynaya, qolalkana waa uga duceynaya, dadka kalena waxaan ku codsanaynaa gaar ahaan
أهم إن لقد يقدم إياه إن شاء الله إلهي إنه حنكبر يانا سيدا عن جعلنا هاي وقلبي غي وجعل يهي إلهي إنه نوية لقبان إلهي كبر يانا إن شاء الله كلغي نوائي عافيي أحمد على هذي والعالكي وأكو السلام أذيك السبقوني وناك أمر بودد وأذا كدالين إن شاء الله إلهي وناك أسأل هيركا يا عرورتا الله كو دورة يا أذيك الله كو دورة بو إن شاء الله وانا ويا هي جبدي ينظف علي نظف ارسطو جعل ولعلي يلقى نوحان لي ومد صومالي عفي مسام اكو هاوجي ابواني ديانه حسين ديانه حسين وكسلاني ابواني دوين هالجماده برغات هويه يوراشي كافه عثمان او ايام نشال سلامي نوحان لي ومد صومالي نلو بجوكان عفي مسام أنا أفنو أنا أقفل بو ولا الصومالية ده عكس أيو إذا هي جيش بركة سلام مال ما يروح مال استح مال لنا وقدما ولا ليان أنا أفنو أنا سد عينه وحنا الله يا أحمد عن هودي أجري حسنا الله تاسفيه تدان كي تبغى أذيع أمر وبو وده لا يكون بوليو دلش أنا تاجن هاي قربها أنا تاجن هاي مر وبو كير إيوه أحمد عن هودي وحنا كلنا هاي بوليتو ولكن يجب ان يكون هناك سوبر لهم برنامج وحيالات كذا او ورثا بالريح نظيفة علي نظيفة كارن حليمة جمال يو دمية بلاد ادم غوفة برنامج وحيد لسعودسين يعني احمد علي وي انت برنامج كانوا كالادب وكل ما انه اما كون اكسن ومالين فرحة ديضة وحمد الله هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام.